Royal TV, a Royal TV, a Royal TV, a Royal TV, a Royal 24. Ummat ya hai kabhi ye bhoot ahan ta. tobankii bishii January 2015ka waxaan halkaan isugu nimid oo aan ku marti qaadnay inaad ka soo qayb gashaan xafladda musharaxnimada madaxweyne Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon oo hore u wada taqaaneen ahaan jirayna muddo uu soo halgamayay gobolada dhexe in ay maamul yeelato ahaana madaxweynihii welina ah madaxweynihii Galhiiraan maanta madaxweynuhu wuxuu halkan ka cadeyn doonaa musharaxnimadiisa wuxuuna u tartamayaa maamulka la doonayo in laga yegleelo gobolada dhexe ee Galgaduud iyo Mudug ee aad wada maqasheen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan aan isku sharaxay madaxweynnimada gobolada dhexe inaan ka qayb qaato oo aan u tartamo aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa waana mar labaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin hadda u gudagalo dabcan anigu waxaan ka mid ah hadda musharaxiinta saaxadda u jeediin u tartamaya gobolada dhexe anigu waxaan ahay ragga isbeddel doonka number 1 anigu waxaan ahay nin isbeddel doon ah ujeeddada isku sharaxay ugu muhiimsan waa isbeddel doon waay anagu waxaan u baahanahay change wax la yiraahdo we need change markasta inaa system hal system inaa ku socotid loon baahna marka waxaan rabnaa dadkayagii gobolada dhexe deegaanadaas jiray waa isla ognahay waxaan soo marnay dhibaatooyin badan waxaan ku kala tagnay diimo oo aan isku dilay waxaan ku kala tagnay siyaasad oo aan isku dilay waxaan isku dilay qabiil marka sidaas awgeed ayaan isku sharaxay madaxweynnimada gobol dhexe si aan ugu sameeyo dadka deegaankaas isbeddel haddii isbeddelkaas marka anigu hadda hadaan idin historiga aniga aan kaga sheekeyo siyaasadan waxaan bilaabay isbeddelkan 2011 waxaan sameeyay maamulka hadda aniga madaxweynaha ka ahay Galhiiraan State of Somalia oo runtii Soomaalida ay wada taqaano ayay waagaas ayaan diyaariyay sababta aan diyaarin waxay ahayd dadkayga waagaas visionkaas maba haysan they don't got that vision at that time marka waxay ahayd dad u baahan isbeddel anigu waan tagay anoo markaas maamulkii wada waxaan ugu qabannay xaflad weyn
إلا نيروبي إلا مقدشو تتكيان أبابلني وحان ركالية مامل كان اسبدل كان كقصو غيب قلع رنتي أنا ديغان كان تغي وحاكمي دهاي ماشي دو دو سمريب وحان تغي ماشي لها قرعيل وحان تغي متبان وحان تغي هيران وحان تغي عدادو وحان تغي مدوك ديغان كنو وكوري انت اسكدب وحان لكل مي سياسيين فربضن سياسيين تاسفربضن لكل مي او دادك واقاس مضاحظة كاهاي مدعوينا قلمدو وحاكمي ده هاي واقاس يستي عالن او نين ادو قيم بدن هاي وحاك لو كمي ده هاي نين هادا اللي بدلي او حمين حيب اللي جرى تيعي يو السنة والجماعة او واقاس او جوانين لي راه الله ونحر يستي حيفو انت بواوضة كلاني وحان كسو قادي او يري نمي هو اسبدل عن سمينو we need change وحان غو غوباي سنينو نول بحرو او دناي هان اسكر دافنا القدومنو رونتي واقاس حوغا دادك قار وي او غلادين وي ربين اسبدل لكن بدي دادك وقتي اسو مسو جيد وي دادك ولي حالة دا اسكاتك وغما هارين سيداس وحان ابابولني مغالدان لندن شر oo wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Samad iyo madaxweyne Tiicay madaxweyne Aalin iyo aniga oo badoon ah inaan ku kulanay London oo aan ka shirnay sida aan hal maamul gobolada dhex ugu sameysan lahayn markii taas aan ka wada hadalnay waxaan isku afgaranay in aan xogaa aan horo wadno Nairobi aan ku ballanay 2012 أي أهد لبكون اللبي طبعاً كهذا السؤال إن كوشاو نيروبا أيام كو كولوني شروين أيام كو قبلني رنتي واسكو حكاك يبقى لشركاس مدحوينها حرير استيت ماري عبد الجيدي يسياسيين بدر قال مدوك حبينا حاب قال هيران السنة والجماعة غيب كم إذا رنتي واسكو أفكرني إن هالما مول سميسن فرسما أوجد أي وحي حدنا أي نقفش المان wixii way socon waayeen sidaas ay arintaas ku dhamaat kadib sida uga ma harin aniga waay aan vision baan lahay visionkaygu wuxuu ahaay in dadka deegaanka maadaama siyaasiyintooda aan ahay aqoonyanuntu aan kamid ahay in dadkii wax loo qabto kama harin hadana waxaan hadar u tagay cadaado madaxweynaha xibina xeb barleh waxaan kala la kulmay madaxweynaha galmudu عبد القيب ديد السنة والجماعة قدوميها قبل كا أو نسمراب كل جدود عرفوا كل جد والله كل مي وحن كلا هذي سيدي عن مامل مدرسان هذا نقص بيسلاه رونا أنتي تاسكوف غاني مايو سو ماله ده أنت هذا قبل ده حجك توي أجين وين إيه قانان أنت أسوح أقص مينين أنا وحكي شيء مال هنا دتك هنا يس دتك كهر sababtoo ah dadkii nool ba maamulo sameystay ilaa Jubaland hadda Koonfur Galbeed la sameeyay Puntland hore u jirtay meesha la yiraahdo Soomaaliland hore u jirtay dabcan gobolada dhexe iyo waxa hore Hiiraan iyo Jowhar iyo Banaadir ayagana ma arti dadka ay wax ka sugaayaan waa anaga siyaas awgeed ayaa marka hadana operation kala aan galnay waxaan ku guuleysanay in markaas aan u bushgareen in dawladda ay garab nagu siiso ay go'aanka noo magacaawdo gudi farsamo oo ay sayaxaan madaxweyne Cabdi Qayb Diid iyo Barleh iyo saaxiibkay gudoomiyaha Alsun wal Jamaa Guure runtii markii arintaas dhacday hadana waxaan isla garanay inaan cadaado tagno oo dadka la fahamsiyo warku waan ku dheereeyay sida ayaan cadaado markii gudiga farsamada iyo waxa tagay iyo madaxweynayaashi waxaan isku daynay in hadana aan wixii si wadno aniga dadka ku hoolanaa oo hooshaas ku jiraan kamid aha aniga waagaas runtii waan ku guuleysanay xibina xeebna waa u mahad celinaya sida sharafta leh oo ay gogosha noogu dhigeen oo ay maaratay guryaha noogu gogleen oo dadkii oo dhan haween iyo rag ay u istaageen sida dadka gobolada dhexe ay maamul u sameysan lahaayeen hadda marka ujeedada marka hadaan kaga sheekeyay
wixii historiga aan soo maray iyo siyaasadda iyo dadka deegaanka waxaan u soo qabtay iyo inta halganka hadda meesha uu gabagabo marayo waxaan haddana aan isku sharaxay madaxweynnimadeyda inaan haddana meesha ka sii wado si dadka walaalaha ah ee ku kala tegay diimaha qabaa'ilka siyaasadda oo dhibaatada ay ku habsatay aan uga gudubno oo aan gacmahaas qabsanno oo maamulkaas aan ku mideeyo kulligood haddee anigu isku faani maayo haddii ay doortaan dadka gobollada dhexe waan mideynayaa gacmaha isku saarayaa horumar baan gaarsiinayaa insha allah haddii ilaah yaraado taas ayaan jeclahay inaan u ballan qaado haddaan usoo noqdo xagga internationalka haddaan warbixintii ka siiyo aniga dowladaha internationalka xagga dhalasha ahaan dowladda ingiriiska dhalashadiisa haystaa dowladda ingiriiska iyo wadamada deriska loo europeanka xiriir fiican baan leenahay oo good relation ayaan leenahay taasna waxaan u ballanqaadayaa dadka gobollada dhexe in aan geyn doono mashaariic badan political struggle a jiro in aan ku guuleysan doono inay reer galbeedka ayagana danay naga leeyihiin annagana dan baan leenahay inaan ku soo dhaweyno gobolka aan geeyo ayaan ka ballanqaadayaa dadka gobollada dhexe hadday doortaan waan ku dheereeyey khudbada aad iyo aad ayad u mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa gobdo bahdoon inuu isagu ku guuleysto waan u rajaynayaa laakiin calaf ayaa jiree mid alla midka ku guuleysta ayaan la shaqayn doonaa waxaana leenahay bahdoonow allaha kaa dhiga kii ku guuleysta waxaan rajaynaa biidnillaahi alkariim wuu isi sharxay wuu caddaystay hadda dad badana way is caddeeyeensan rajaynayo sidaad ka warhayno mushkilada iyo dhibka soomaaliya waa meeshaas hadda loogu tartamayo marka waxaan idiin rajaynayaa war dabka waa qaadeena dabka dhige dadkeena biyo marsiiya oo isku imaada oo isdaaya idinka macnaa 15-16 madaxweynaha isa sharxad waa nagu dhib laakiin ninka mudano waa taqaanaane ninka mudan noo doona dadkiina idinka xagga dalka deegaanka joogo noo doona ayna leenaha halaasaan halaas suubiya waxaan u mahadnaqayaa ammaan dhammaanteed waxay u sugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala halkan isugu kaana keenay waxaa kale oo mahad ballaaran u celinayaa dadkii soo agaasimay ee xafladan quruxda badan leh soo abaabulay ayaa mahadda labaad iska leh waxaana halkan isugu nimi madaxweynaha musharaxa madaxweynaha gobollada dhexe injineer cabdiqaadir maxamed bahdoon injineerka si gaaraan isugu dhownahay oo waa nin aan saaxiib nahay aqoonna waxay kaga filan kulay muddada aanu saaxiibka ahayn waxaan leeyahay waa nin u qalma hadday madaxweynenimo iyo musharaxnimo meel loo dooranayo daacadnimadiisa iyo wadashaqayntiisa iyo isku dubnida uu dadka isugu soo dumo ayaan ku aqaan waxaan leeyahay Soomaali maanta waxay u baahan tahay waa cadaalad waxa keliya qofkii ka shaqeynaya oo cadaaladda ka shaqeyn lahaa oo ka shaqeyn lahaa dadka inay nabdeeyaan gogol u dhigaan iyada oo waxa la yidhi boogta korka lagama dhayo hoosta laga dhayaa injineerkana waxaan ka codsanayaa kolley waa nin ay dadku isugu mid yihiin inuu waxqabadkiisa ka bilaabo muxuu ahaayey cadaalad ka bilaabo cadaaladdu marka ay timaado nabad baa imaanaysa nabaddana waxay ku xigta barwaaqo iyo khayraadka waxaad haysatid markaasaa cuntaa laakiin nin xabadi dhabarka lagaga hayo muxuu ahaay calfan maayo hadalkayga inaan sii dheereeyo ma rabo annagu dhaqan baan nahay tilmaan uunbaa nalagu leeyahay iyo duco intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa bismillaahi raxmaani raxiim dhammaantiin waa idin salaamay maasha allah tabaarakallah ayaantan shirarku waa barakaysan yihiin boqorkaa markasta nala jooga maasha allah dhammaan marwooyinka mudanayaasha tv-ga royal dhammaantiin waa idin salaamay meeshaan waxaa iga soo horjeeda kaamirada maaqaan in lagu qabtiyo in kale madaxweynihii iyo waxaa
Soomaaliyeed baray ministerki gudoomiyaha baarlamaanka ayaa halkan ku sawiran oo madaxweynaha eegaya marka waxaan leenahay munaasabadan caawa aan isugu nimid oo sharafta badan oo musharaxa uu nala fadhiyo professor Bahdoon walaalkeen soo dhawow Bahdoon meeshaan waxa weeye gobolada dhexe inay qeyr iyo barwaaqo iyo nabad iyo wanaag ay leeyihiin waa madaxweynihii 12aad musharaxiintu kuwa kale oo hoos ka ogaana 8 kale waa soo sharaxay waa ogaan doonta marka gabdhihiina insha Allah waa soo socona waa is soo sharaxayna Ilaahay idinki marka waxaan leenahay walaale masuul culus ayaad maaragtay qaaday mar hadda madaxweynuhu isku sharaxday gobolada dhexe masuuliyadooda iyo Soomaali oo dhan ayaa la rabaa Soomaali dawladda Soomaali iyo gobol kasta qof alle qofki meel masuulka waxa weey meel kasta masuuliyadeeda ayuu joogaa oo qabanaya gobolada dhexe alxamdulillaah rabbil caalamiin hawshoodi waa soo dhawdahay shirki waa la furayaa cadaadada laga furayaa insha Allah waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa reer cadaado oo wasiirku nagala joogo oo muddo aan dhaweyno hadda 2 sano ku dhaw shirka halkaas u gogol xaarahay oo wax kasta u sameeyay oo soo dhaweyntii security wax kasta qabtay masha Allah waxaan leenahay mudane madaxweyne meeshaas waxa dhacday Soomaaliya masuuliyinteedii waxa dhacday cadiyo ama ku cunay ama ku ciideey halkaan ay ka socotaa dawladdi federaalka ay ka socotaa meeshaas dhowr iyo 20 nin oo sharax ninkii ku soo baxa waxaan idin ka codsanaynaa walaalayaal waxa la shaqeeyo iyaan lugaha looga istaagin waxa la laba dibi haday hardanto waxa ku hoos baaba wixii hoostooda yaal waa quraanyada waa ciida waa geedaha waxaan arkayay anoo tan ka faa'iideysanaya niman aan ku qiyaasay adigu 100 iyo dheeraad oo ragii aqoonta u ahaa ma aha maaragtay aqoonta lahaa culimo awdiinkii aqoon yahamintii ganacsigii guutadii aan qiyaasay oo waxay leeyihiin waa in dib u heshiisiin la sameeyo waa in dib u heshiisiin koolada dhex loo sameeyo maamulka waa inaan lagu degdegin waa inaan la yeelin war hadba martibaad ka tihi waa ragii qaban lahaa oo hoggaamin lahaa oo tagi lahaa oo meesha marti loogu noqon lahaa oo shirka furi lahaa oo nabada furi lahaa oo dadka heshiisiin lahaa ayagii waa martiinta iska soo dhaqma is soo saarteen xamar hol fariisteen ayay waxay ku leeyeen waa in dib heshiisiin la sameeyo anigu waxaan u arkaa arintaas qalad sida aragtidayda ah aniga meel aan inaan marti ka noqdo maahan mudanteeda aan ka ahay inaan is marti ka noqdo maahan dib heshiisiin maanta wax dagaalsan ma lahan wax dagaalsan waa wax xilka iyo kursiga ku diriraya Soomaali waxa waaye cid gurigu waa wada degtaa reer baadi waa wada degaa biyaha waa wada cunaan safarku waa isla socdaa maxaa tiraa waatana waa la sharaxan yahay waxaan kaloo halkan anoo ka faa'iideysanaya aan baaq u diraya dadka iyagoo xamar xilka haya oo xildhibaanka oo wasiirka oo baalki ra'iisul wasaare ka haddana yiri magaalo Soomaaliya magaalo kamid cadaado qofkii tagay gaal shir abadana loo diraya waa wax yaab la oo laga xishoodo oo laga yaxyo wax laga yaxyo waayo oo laga xishoodo waxa kaloo yaab leh qariirada halkaas ku qoran oo mudug iyo galgaduuda ayadoo la kala reebaa oo dad kala reebaa oo la leeyahay mudug maba jirtaba waxa weeye dhulka Ilaahay cirshiga kursiga Ilaahay noo sameeyay qofkii raba inuu dhulka duubto oo arinta duubto bal hadaa duuban karto qaybtaada duubo qaado laakiin mudug iyo galgaduud ma kala go'aayaan waxa soo dhan waxa isku fuuqsanaya oo soo gaban gabeeyna insha Allah bismillaahi kariim markii nimanka musharaxiinta oo sharafta badan oo gobolada dhexe u sharaxan ay meeshaas ninku soo baxo inta kalena de wasiiradii iyo baarlamaankii iyo meeshaan waa arkay rag badan oo xil dooranaya anaga meeshaas oo nabada dumar hadaan meeshaas oo nabada hana deeqda magaalada marwooyinka halkaan isugu yimid xafladda sharafta leh ee caawa aanu kaga soo qayb galnay musharaxa injineer Cabdiqaadir Bahdoon oo salaamintiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu yaa saar ogtihiin ba Cabdiqaadir aniga muddo badan baan isna qaarnay waa saaxiib kay dhow waxaan markaan u fiirinay maxtirimada rag dadka isku sharaxaya Cabdiqaadir waa nin u qalma maxaa yeelay Cabdiqaadir markaad fiiriso Soomaalidu waxay tiraahdaa nin aad taqaano soo jiifa haddaad hogta ka soo rogto waa islaasagii Cabdiqaadir sida aan ku naqaano daacadnimadiisa
Soomaali aqoonta dal aqoonta dad aqoonta waa nin u qalma inuu noqdo musharaxa madaxweynimada gobolada dhexe Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan walaal yar horta ma santihiin anigu Cabdiqaadir Maxamed Cali baa la yiraahdaa waligay xaflad miiman oo UK lagu qabanayo ilaa dhowr toban sano baan joogaa UK caawa halka waxay keenay saaxiibkay Cabdiqaadir oo aan muddo badan saaxiib ahayn ilaa 10 years 10 sano ayaan wada degnayn oo masajidka ku tahajjud jirnay bisha Ramadaan ee aan waqti walba wada joognay ilaa iminkan aan wada joogna waana eco ega eco waa shir aan imaado wiligay marka waan u hambalyeynaya inuu noqdo madaxweynaha oo haye gobolada dhexe bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aa waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan oo sida sharafta loo soo agaasimay waxa uu mahad celinayaa markii hore dadka maxaal dha soo agaasimay mahad koowaad ilaaha iska leh mahad labaadna ayaga uu mahad celinayaa mideeda kale waxa caawa maasha Allah farxad ah bulshada UK jaaliyadii oo dhan oo wada joogto gabi ahaan waa salaamaya waxa caawa farxad ii ah oo inaba aan maarta la soo koobi karin Cabdiqaadir Bahdoon oo wax badan u taagnaa arrimaha Soomaaliya madaxweyni gal hiiraan ahaa oo caawa hadana candidate u ah gobolada dhexe madaxweyne mar labaad mar saddexaad mar afraad soo dhaw waxaan horta halkan marka ugu horeysa ka salaamaya ka soo qayb galayaasha sharafta leh marwooyinka iyo mudanayaasha waqtigooda qaaligaas soo geliyay imaashada xafladan aanu uga soo qayb galnay mudane injineer Cabdiqaadir Bahdoon oo ugu sharaxayay madaxweynenimada gobolada dhexe ee Galgaduud iyo Madow mar labaad waa salaamantihiin mar labaadna waa in kaga mahadcelinayna inta badiyad waxaan madaynaa hadalka iyo taageerada qof walba oo mid macaan badan iyo sida sharaxaada madaxweynaha uu ka hadlay warku waaba la dhameeyay hase ahaatee madaxweynaha oo anuu aanu ku taageersanahay candidate-ka uu yahay ay u sharaxay madaxweynenimada sida dadku wada sheegeen uu yahay ninka ugu horeeya u qalma waxaan ku taageeray laba qodob oo mid uu qiray wasiirka arrimaha dibadda Ximani Yaheb oo ah nin tagi kara dhammaan deegaanada gobolada dhexe asagoo aan meelna aan ka baqaynin aan ka jeclaysanaynin meesha kale wuu noocadeeyo madaxweynuhu ama candidate-kum injineer Bahdoon ilaa iyo dhowr iyo maaragtay safar buu wuxuu ku tagay gobolada Mudug iyo Galgaduud Gurceel buu tagay Cadaad uu tagay Gaalkacyo uu tagay ilaa iyo maaragtay Dhuuse Mareeb ilaa iyo maaragtay gobolada deegaanada xeebaha ku sii dhow salaanka bacdi anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Somali Mothers International Association gudoomiyaheeda waxaan caawa aad ugu faraxsanahay ina caawa xafladan qiimaha badan oo hidadiilada leh oo masharaxeena Master Bahdoon aan ku ambabixinayno oo ku soo bandhigay waxtarkiisa aad iyo aad u soo dhaweynaya aad iyo aad u soo dhaweynaya marka xigta Central of Somalia gobolada dhexe dalka Soomaaliya waa meesha kaliya oo allay leh dalka Soomaaliya horumarkiisa udub dhaxadkiisa ah dibbe u dhacday gobolada dhexe dalka Soomaaliya dalka Soomaaliya hadii la yiraahdo Central of Somalia sidiisaba waxa way hadii la yiraahdo cilmi hadii la yiraahdo xoolo hadii la yiraahdo karti hadii la yiraahdo wax walbo meesha lagu tago oo xundurta dalka ay tahay oo dawladda dalka Soomaaliya haday Central of Somalia ay dawladdana u istaagin ay musharaxiinta ay dawladda Central of Somalia oo aan dhameystirmin oo gobolada dhexana ay dhismin Soomaaliya ma dhameystirmayso waligaadna ma dhameystirmayso annaguna waxaan caaw halkaan isugu imaanay in aan taageerno musharaxeena hadaanay haweenka qaranka Soomaaliya ee UK hadana aniga aan qaas ahaan aan ka soo jeedo gobolada dhexe Mudug iyo Galgaduud oo aan reer Ceelbuur ahay waxaan caaw farxad ii ah in aan taageero musharaxa aan reer Gurceel isla nahay oo aan isxignaba asaga isxignaba si qaas ah
waxaan kaloo halkan aan hambali iyo bogaadin uga diraya dawladda federaalka ah oo hoggaamiyo professor xasan sheekh maxamuud maanta sida sharafta mudan sharafta iyo karaamada mudan aad noogu soo magacaawday barnaamij maraysarkeena cusub waxaan isugu imaanay dhamaanteena anagoo ka wada nimid meel dhaadheer haddana kala fogfog haddana waxaan u imaanay jacayl aan u qabno walaalkeena madaxweyneheena oo aad iyo aad injineerka Cabdiqaadir Bahdoon oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee gobollada dhexe because wax badanaa gobollada dhexe ku haminay caawa maadaama uu yiri madaxweynaha noqonaya inaan xambaarna xataa waarna because madaxweyne qofna waa qof geesiisa u maleynaya aniga madaxweyne malaayiin la joogto wax madaxweyne sheegaya ma jirto nin dhaafa horta yiraahdo madaxweyne aan noqon u soo istaago madaxweynenimada oo geesi ah saa u maleynayo masha Allah tabaarakallah aad iyo aad waxaan leenaa walaalkeen weel daan soo dhawow madaxweynenimadaada guud lagaan ku leenahay nasiib wanaagsan meesha hadaa tagtidna insha Allah waxba lagu ma sheegayo hadaa madaxweyne hadaa sheegtay qalabkaaga jawaabka ku wadaa waxa sameeyay leelaasti haaga dhan waa haysataa masha Allah tabaarakallah waan ku duceynayna hortaada qeyr gadaashada qeyr ilaahay idinkii sidmillaahi kariin kii la doortana Allah ka dhigo mudan iyo marwooyin waa mahadsantiin xafladda saa uga soo qayb qashin injineer Cabdul Qadir Bahdoon musharaxiisa saa uga soo qayb gashin aad iyo aad aad u mahadsantiin haddaan taas uga gudbo ka soo qayb galkii Royal TV oo shaqo aad iyo aad u wanaagsan u qabanaya umada Soomaaliyeed isku keenkeeda doodooda wax qabsigooda tashigooda intaba aad kaalin weyn ka qaatay aad ay u mahadsan yihiin haddaan taas uga baxo oo nu soo noqdo musharaxa horta musharaxa marka hore waxaan leeyahay kitaab ha isku maray dad badana kitaab maray oo ku maray waxbaan qabanaa haddana kitaabkii la haray xaqiiqadu waxa weeyaan madaxtinimada horta iimaanka qofka ayay ku xiran tahay qofku haduu iimaan leeyahay wax ma waayo qofku haduu xaasid yahay wax ma helo waxa fiican doorashadaadu annagu waa ku siinay codkaadu waayo gobollada dhexe qaarna hadda way maamulaan maamul kale oo adagna waa loo baahan yahay oo ismideeya taas marka nasiibkaada iyo lakigaadu ku xiran yahay iyo sida quluubtaadu ay tahay qalbigaada dadka aad u heshiisidid iskugu soo dhaweysid xumaatada iyo qashinka iyo waxa lagu beerhaya si tartiib aad uga saartid aqoontan aad gobollada u leedahay faa'iisigeeda inaan meel la fariisatay ma fiicno waa ku dadaashay sida aad afar sano anigu ogahay inaad sii baxaysay soo baxaysay shir aad galaysay meel kasta aad tagaysay taas waan ogna ayadoo haddana masana aad kaliya wax ka qaban karin oo madaxdii sare meel kasta wax isku yimid oo tashi si fiican iskugu qabtay oo waddanka ku midoobo aan jirin oo nin walba meeshiisa u goostay haddaad meeshaan hadda la sheegayo oo leeyahay meel kasta qeyra qatoma Soomaaliya meel kasta ama bari haata ama koonfur haata ama waqooyi haata meel kasta qeyrarku u badan yihiin laakiin qeyrka haddaad iimaan lahayn ma la soo baxaysid horta aad aan u faraxsanahay ninka in yaro xiraa in kitaabna taariikhdiisa ninkan waa nin aqoon u leh Soomaalida deegaanadan aqoon badan u leh saamaynaysa ma gobolada dhexe dad badan waxaan arkay aqoon aan u lahayn aanan kala agun deegaanada fufug gobolkii Hiiraan aqoon weyn u leeyahay inta qabiil dagta uu yaqaanaa dhinac oo kilalka xuduud uu leeyahay gobolada dhexe uu yaqaanaa dadka degan oo xitaa uu booqday nabadeen u tagay ninka horta waa nin culus saamaynaysa maaha asxaab badan u leeyahay taas way hadda Cabdiqaadir ugu soo qayb galay Cabdiqaadir oo kasoo jeeda gobolka Guday waa nin culus marka ala kullu hal waa ninkan macnaha xataa saaxiibtinimo badan inuu soo jiidi karo waa nin macnaha idin keeni karo maasha waxa loo baahan yahay saaxiibtinimo waxa loo baahan yahay yaa dad idin keeni kara yaa dad idin walaale karo marka Cabdiqaadir injineer Cabdiqaadir Bahdoon waa ninka kaliya aan dhigi karo gobollada dhexe saaxiibtinimo fara badan uu keeni kara even Hiiraan
iyo baarka maxaa shabeelada sare iyo shabeelada dhexe intabana saaxiibtinimo ayuu dii keri kara wa salaamantii kulligiin waxaan u hambalyeynaa caawa madaxweyne Bahdoon oo saaxiibkay ah oo ogahay nin active inuu yahay hawl badan qabtay beesha caalamka waliba arrimaha dibadda aniga ay qosaysa oo aan meelo badan isku aragnay oo shirar badan iska aan kala qayb galnay marka waxaan leenahay nin walba soo sharaxa waa soo dhaweynayna waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa horo socod ninkii kastoo imaanay waa soo dhaweynayna qaasatan aniga saaxiibkii waa soo dhaweynaya Cabdimaalik ahaan waxaan ku soo dhaweynayay waxaan ogaa hawlqabadkiisa waxaan ogaa kartidiisa waxaan ogaa inuu magaalo kasta tagi karo marka waxaan u baahanahay nin meel kasta tagi kara oo meel magaalo kasta tagi kara marka Bahdoon soo dhawow madaxweyne soo dhawow xaq aad u leedahay cid ka xigtaa male welcome anagana ku soo dhaweynayna anigoo ah musharax u taagan madaxweynenimada gobolada dhexe ee Soomaaliya magacaygana la yiraahdo Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon waxaan u ballan qaadayaa ummada gobolada dhexe haddii codkooda isiyaan doortaan in aan barwaaqo gaarsii doono in aan nabadeyn doono isbeddel muuqda in aan u keeni doono in dekedda hobi aan u furi doono in maaragtay dadka walaalaha oo kala googo'an aan isku furi doono dadka deriska inaan la miday doono dowladaha kale oo deriskana la sida Ethiopia oo kale inaan xiriir wanaagsan u sameey doono ballan ayaan ka qaadayaa walaalahay gobolada dhexe horeyna anigu madaxweynaha Galhiiraan ayaan haddana ahay oo Galhiiraan state oo maamulkaas ilaa hadda u shaqeeyo waxaan awl horeba anaga aan ku dadaalinay si dadku walaalaha gobolada dhexe aan ku mideeyleen haddana waan ku mideeyneynaa waxaan rabnaa haddana intii wixii dhamaay maamulada inaan isku darno oo hal maamul aan sameysano anigu ah Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon
Shall I wait?